ترين كي مدحوين حسن شيخ محمود سند كدب انتو تاجين هاي اسبر بردك دي الكوس ميزو سند كي وري فرماجي يا حسن شيخ محمود وحقبت مركات فيرس وكرسوني دي شعبك اذا ما ديو دبلو هاجاجي امانكي محاكم ولا على وركاس تريم ما دي خوغل امتك حسن شيخ محمود امتك حسن شيخ دي خوغل ترين او دروالين تو دون وديراب لاي دي انتو سوعنا دي خو قارور كاس تريم ما سومالي ما هان او انغه سومالي انا نغل دي هلا ودا سيم سومالي مد ترين كاس و دي خو قارور دي خ سامو سانو او غلي حتا او مسوقا لا دغالا لير مسوق ددك لاي قان هلا سو قرتو مسوقو هراب لو سو قبنين إما جرتي أمريحان لو سو قبنين والله كوربشن معهن مسوقو او شيقالي عرب لو سو قبناي كاس مسوق معانو مسوقو بلا تنكوين او دولد دقاله إيجا هيو دادك خبائل دان ووين دولد إيجا دقاله سفير دا ميلا ووين دقاله مالية دي ويعيو دان إيجا هستان مسؤولين تقاري بحثة صورة إيجر بلا ووين يكو جيرانه كان سسكم حالو سو قبت كاسا بحثة كان حالو سو قوامي خبائل الصومالي دو دن حير او قرانو او دين جرير دولد داس آنك إلالينو أما هبيا عيل كاس نو قبت هبيو دن ماهن دارو دو دن ماهن afar taas beel xukunku wadan ku dhigay aan curyaamiyeen eegaana maxay heedo wadankan ma aha dhigay ma fahantay afar taas beel aan ku soo tiri wadan iyaga xukunka iyaga la xisaabtamayna hadaan qadna iyaga qadiisin hadaan waxan iyaga wax keelin tareenkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud sanad kadib intuu taagan yahay isbarbardhig aad ku sameeyso sanadkii uu horeeyay farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud wax qabad markaad fiiriso kalsoonida shacabka ciidamada iyo dib loo hagaajiyo amaanka maxaa ku muuqda ولا على وركاس ترين ما دي خوغل امتك حسن شيخ محمد امتك حسن شيخ دي خوغل ترين او دروالين تو دون وديراب لاي دي انتو سوكنا دي خو كو ارور كاس ترين ما سومالي ما هان او انغه سومالي انا نغل دي هلا ودا سيم سومالي مد ترين كاس و دي خو كو ارور دي خ سامو سانو او غلي حتا امد وي ليا بنتا دولدا حلسن اي جيرسات او مسوقا لا دغالا لير مسوق ددك لاي قان هلا سو قرتو musuqo hiraab loo soo qabinin ima jartay amreexan loo soo qabinin wallahi corruption ma aha musuqo oo shiiqaali arab loo soo qabanay kaas musuq ma aha musuqo beela tunku weyn oo dowlad dhaqaalaha iyaga heeyo dadka qabaailadan weyn dowlad ayaa dhaqaale safiirada meelaha waaweyn dhaqaalihii maaliyadii wixii oo dhan iyaga haystaan masuuliyiinta qaar ee baxsada soo dhigir beelaha waaweyn ku jiraana kan saskan maxaa loo soo qabtay kaasa baxsada kanaal soo qabaamiya airport oo caalami ah oo dad la soo xukumay oo la yiraahdo musuqa sameeyeen say ku baxsadeen laakiin ninkaas ma baxsanaa la shaqo ku maqan wasaaradan way ka hadashay dad badan ma dad badan oo hiraaba la soo xukumay waxa la yiri dadkaas musuqa lagu soo eeday wayna dhunteen airportkiin ka baxsan waa la fakiy farsama lagu fakiy kan sheekada ma farsama lagu fakiy waa kuwan la soo qabtay marka hooyaley hooyaley yahay yahay hooyoo yuur odagay oo gabayay hooyaley hooyaley yahay maanta waa soo socda waa soo socda waa soo maalin walba soo dhahay ma fahanti marka dawladan waxa leedahay madaxweyne xasan maxamed madaxweyne xasan wuxuu yiri dawladda qaraawada ee halka in wax laga sii waayo wasaaradda warfaafinta jareera iskala in madax banaanta naanta waayo ada wasiir aan leenahay soomaahan oo war aan ku sii wasaaradda warfaafinta bataatan jareera iskala anta waa ka wasiirku meesha fadhiyo wasiir dawladda oo weeso aqoon yahay waa fadhiyaa laakin shaqaalihi iyo wixii iyo gunood iyo waxaas ma sameeyeen kar magacaawdi awoodihi oo dhan hoose jiraan madaxweynaha wasaaradeena hanool madax banaane hiraab wasaaradeena hanool leexid laakin wasiirku waa ka soo shaqeynaya shaqaalaha meel walba jooga wasiirkii aqaaday xamar ma joogtid aad inta joogta anaga ka warheen wasiirka anaga waxaan rabnaa awoodaha wasaaradda feer warfaafid waa meesh weyn seminaarooyin soo baxaya fursadooyin dibadda soo baxayaan ee UN ka barnaamijka soo baxay waxyaabahaas dhan nacfig leh jareer ma soo gaarooyo inta ku sheegay adi wasaarad ugu movement ugu dhaqaale ugu hor socodso badan waa jareer ma soo gaaro waxna soo gaaro ma jirto shirarka caalamiga ma qayb gadoon meelaha muhiimka ah ma tagoon seminaarooda mudo wariyaas jareer weyn xitaa soo bax ma dhow meel oo isku shaasha oo wasaarad wasiirku xogeyn warfaafinta waa mashruucidaas aan ku keen waxa horta ninka horta jareer inuu in kale anaa shaki u jiro dawda wees ha war marar qaar dhiiga kor kara war anaga korka dhana is qaniineen wallahi hadasho wasiir saw hadla wasiir xaalada saw cabdi taaqas aan mul hadlaane cabdi taaqas shaqadiisa wata ninka maxaa meesha maxaa loo geeyay
dadka inoo wax u qad wasaaradda oo wasiirkiyo dhan waa meesha ugu dhaqaaq badan waa ugu nuucsig badan waa wasaaradda eega wasaaradda eega ee waa ugu shaqada badan waa faahfaahin wasaaradda arimaha gudaha wasaaradda arimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafinta waa labada wasaaradood Soomaaliya ugu waaweyn waa ugu shaqada badan waa tii arimaha dibadda iyo tii warfaafinta waa labadaas waa feer waxa soo baxay seminar oo dibadda kursu barnaamijyal badan soo baxa waxyaab badan wasaaradda ka soo baxay way inno dadka u faa'iide waa wasaarad anaga iska leenahay cid aan oo gorgortamaan ma jirto wasaaradaas ugu dambeyn marka siyaasiyiido wareysiga gabagabadiisan soo gaarnay inta badan dadku waxa ku waxantaan waagi farmaajo inaad kamid ahayd dadkii Ibrahim bulshada ka taageeray jiray isqarin jirtay dhaqaale qaadan jirtay hadda markuu Xasan Sheekh Maxamuud u yimidna nabad inoo la isqarinay aad tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud wanaagiisa aad sheegeenin oo dhinaca kale aad ka soo jeesatay arintaas aad ibraah bulshada ugu badan tahay waxa la leeyahay siyaasiyiidu is qarin jir hadduu soo baxay reer waa bar waa wiligiis xamar uu joogay waxaan aaday shan sano farmaajana ma hadlin marka dadkaas maxaa leedahay adiga nimankan oo hiraabta oo ibraah bulshada oo afarto xabo oo hiraab oo ibraah bulshada uu dacaadeys waa jirtaa oo arintan qaba arintan qaba oo siidu waa qarsanaay lacag uu qaado waa $100 oo madaxweyne farmaajo mushaar ee meeshaas ay kaleeda inaan qaadinno u dhaarnaan shan sano farmaajo joogay aniga madaxtooyada nin farxaan la yiraahdo bala Allah ku riday ma dhig kare inuu reerkay farxaan jimcaal nin la dhahay malee farxaan Soomaali ah la yiraahdo marka waxa dhacday micnaan qabaail qabaail oo dad kale kulmay marka wax arimooyin isku keen weyn aniga waa la kulmay waa la fadhiistay sawirkii farmaajo alko maan lahayi waa tuur kaas autor waxa tahay aniga sidoo walida danta jareer meel aan ka arkay ma ka shaqeeyo shakhsiyadii ma kala soo tagay danaha jareer ma aragtay meel aan danaha jareer uusan ku jirin billaah aleek wallahi ma ka shaqeeyo rabbul izza laga sawirka farmaajo ka tagay ma waatura ma aashiqi dan jareer du waatura ani because of waa in dadka yani oo ololaha wadaan oo mushaarka ay qaataan jareer badan halay u daran mushaar ha loo qoro dadkii baraha bulshada ku jira bariga ha jareer halay qoran ku yiri farxaanku waa u tahay hadalkay uu is dhagooliyo ana fanaanada iyo shaati waa tuuraan hara uu sii socda waa tuha yaa why not marka si ani dadka jirkay ka nool imoogta ani intaan ka nool ali ma fahanta marka CBB du mushaar qaadanaysa ama CBB du farmaajo direct u tayris oo zaid walis had jareer had farmaajo ma dhahano hadda hadii la yiraahdo farmaajo maxaa idin qabtay ma yaqaana iska taageeraa kii general shee waa loo qaaday yacni bashiir gooba xillisi jareer ma la sii karo bushiishankaas yaa meel waaweyn xilal oo jareer oo qalma farmaajo anaga dhabarkoonoogu istaagaa waa cadday aan marka aniga waali soo yeeri waa yimid hadda dowladan waa isoo yeertay dowladan oo hadda xasasiiq waa isoo yeertay waa aragtay aniga sembar danaha waxa ka umadoon waa u sheegaa dareer weyn waa u sheegaa danaha ciidahan ka shaqeeya goob alaal goobta ku biiraan afka ciidanka waxna waxaan leeyahay an reerkeega miisaaniyad noocee ah loo ogolay ana siido iska badaa ana reerkeey biilkee ilmaha aanood waa isaga filnaa jareer maxaa meeshaan xisbigan maxaa jareer dan oo jirtaa awoodaha jareer loo ogol yahay u baahanahay hadaan lagu sheegin waxa ka tagaysaa why not xisbigii aan qofkii dhisinayay dalkii uu gacanta ku dhigay aniga jareer matalaa soomaa sida qabaa'ilada wax loo kala sii waafiiriya markii oo afar qofood oo beesh shanaad ama afar qofood ama ciidaha kala sii waa in afar jareer la siiyaa ani daraad anaa kuu soo tacbeelmo kuu soo waqti beel kuu waana heshiis labadeen noo siixnaada heshiis yaaseed oo dhab ah waa inaan labadeen ag yaalaa dowladdan xasiiq soo dhisaay dhahday xasiiq ayuu okay waa kusoo biira okay maxaa yacni aniga markii shaqsiyadeeda sidoo aan meesha aan tahay waa inaan freedom of mind dadkii waa inaan xurur ahaada oo meeshaas aan tahay rabitaanku gobolka banaadir wax ka helay haye gudoomiye laba jareer meesha ayuu dar siyoodo miyaa meeshaana agaasim laga dhigay haye labadan jareer ayaa shaqaal ka dhigtay waa inaan meesha yacni dadka soo jeeda dadka marka siyaasiyiinta jareer weynaha waxay aaminsan yihiin walaalow gacalow haddii ee siidow meelaha iyaga ay joogaan daawud aweysi cabdidaa iyo meelahaas hadday siidow ama soo jiidaan war amuu danjar noo noqdaa
وسيدو ديمشام شار او نو امو بري انو نو سو كلا فريا هان كيغن وحاس وا كوينيا حدن كو شيغا اني هان كيغ و خو جيرا ودان كان الهي سبحانه وتعالى مرقون انو اتسيو قف او مرصده ام قف اوادين ام قف حوادله ام قف شيقال ام قف او دول بهانته اني مدحوين كنقدان مالين تاس انا اسبدل خوغ نو دحاي فهمت لكن دتكي أنا ودنك إلا هدا مريحانكي وحنا أقولين ومحمد سياد بري وجرير وحنا أقولين مجرتين ساس أبر قدير سارس أبقال ساس إيه لا نوتلي نوين قور ما جرير مرك مدح كور سوق القبيلة ذاك المغوصة الجيران لكن دات كاسيتي وحيدها يا ورد دات كان دول النمذا محلو إلا لنا سوقلي حير أو قرن أو قبائل الصومالية دو دن وجرير لو بوصا قرن مجرت هدا نكو عديها قبائل الصومالية دو دن xeer oo qoran oo dhayn jareer dawladdaas aan ka ilaalino ama habiya ciilkaas noo qabta habiyo dhan ma ahan daaroodo dhan ma afartaas beel xukunka wadanku dhayaan curyaamiyeen eegaana maxay ahaydo wadankan ma dhigay ma fahantay afartaas beel aan ku soo tiri wadanka iyaga xukunka iyaga la xisaabtameena hadaan qadna iyaga qadiisin hadaan wax la iyaga wax keelin so true